musharaxa madaxweyne maamul goboleedka galmudug cabdi cabdullaahi cabdidheere ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud qaybaha kala gedisan ee bulshada ururada dhalinyarada haweenka iyo sidoo kale ardayda iskuulada ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey hoyga nabadda ee magaalada Cabudwaaq musharaxa madaxweyne ee maamul goboleedka galmudug cabdidheere ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay qaybaha kala gedisan ee bulshada waxaana ay si diiran u soo dhoweeyeen musharaxa oo ay siiyeen codkooda kuna tilmaameen inuu yahay musharax wax ka bedeli kara galmudug saameynna ku leh isla markaana ah aqoon-yahan dalka dibadiisa in muddo ku maqnaa waxna soo bartay waxaana ay kula dardaalmeen in ay markaasi haddii uu ku guulaysto xilka waxaana ay sheegeen inuu yahay nin gaarsiin kara deegaanada galmudug horumar ay ku tallaabsato cabdidheere waa musharaxii ugu horeeyay oo bulshada Cabudwaaq qaybaheeda kala gedisan guddoomada kala gedisan ee magaalada Garabyada isku hayo dhamaanteed ay soo dhaweeyeen intaasi mudane madaxweyne waxa si dheer halkan waxa ku sugan guddiga tacliinta iyo cilmi xambaarinta degmada Cabudwaaq waa hoyga dhaqanka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed taasi daliil waxa uu ah maanta taxdii ay ahayd duubabkii haday ahayd dhalinyaradii haweenkii gabdhihii quruxda badnaa ee ra'iisul wasaare Khayra sida baaxadda iyo aftahanimada loogu amaanay dhamaantood madasha ay ku kooban yihiin ana shakhsiyan farxad waxa ay ah madaxweynaha in muddo aqaanay saaxiib baan nahay inuu Cabudwaaq maanta nagu soo booqdo iyo guriganagii maanta tay farxad waxa ay tahay iyo wax qalbigayga taabanayo qof walba oo Cabudwaaq joogo maanta tay qalbigiisa dhaqaaqay musharaxa madaxweynaha galmudug cabdi cabdullaahi cabdidheere baan salaamahayaa cabdidheere madaxweyne soo dhawow waa degmadaadii waa dadkaagii waa ku jecel yihiin waa ku dooranayaan waan ku dooranay soo dhawow si buuxdo gacan soo dhawow Cabudwaaq waan dooranay Soomaa cabdidheere waa dooranay ilaahay waxaan uga baryaynaa waa u ducaynayaa xilkaas maadaama uu yahay hogaamiye leh sifooyinka hogaamineed isku darsaday aqoon karti daacadnimo deganaan ilaahay waxaan uga baryaynaa in xilkaas ilaahay ku guuleeyo ilaahay waxaan ka baryaynaa in xilkaas ku guuleeyo annagu waa ku soo dhaweynay waan ku dooranaa daar Cabudwaaq dhalinyaradeedii anoo afkeedii ku hadlayo Cabudwaaq waxa dalbaday musharaxa madaxweynaha cabdidheere wuxuu yiri anigu waxaan rabaa meesha laga soo dooranayo oo aan soo salaamayo oo ugu horeysa usmarka bacdina Cabudwaaq noqoto wuxuu yiri haddii aan madaxweyne noqdo doorashadeeda beeskeeda waxay noqonaysaa oo laga soo doortay oo laga soo abaabulay Cabudwaaq ugu dambeynna waxa halkaasi hadal kooban ka jeediyay musharaxa madaxweyne maamul goboleedka galmudug cabdi cabdullaahi cabdidheere waxaana uu uga mahadceliyay sida diiran ee bulshada reer Cabudwaaq ay maanta ugu soo dhaweeyeen magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaana uu sheegay in markaasi haddii uu ku guulaysto xilkani wax badan uu ka bedeli doono deegaanada galmudug asaaskii galmudug inkastoo meel dheer uu ka yimid haddana maanta wuxuu u marayaa galmudug la wada leeyahay galmudug la wada ilaalsanayo galmudug raba in loo wada tashto anigana waxa meeshaan keenay maanta waxa weeye wixii aan wada lahayn ee galmudug ahayd inaan ka wada tashano colaadaha ka jira deegaankan galmudug waxaa filayaa in wax badan dawladda ka qabatay dawladda federaalka Soomaaliya aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaal badan bay u gashay in colaadihii jiray ay mataqaana wax badan ka qabato waxa meesha ka maqan waxa weeye maamulkii galmudug oo doorkiisii meesha ka maqan yahay oo la rabo intii asaga loogu talagalay maamul goboleed ahaa uu meesha ka sii qaado annagana ayaan darro waxaan ugu dhacday in maamulkii galmudug uu hana qaadi laayahay oo dhicis noqday taasna waxa la rabaa reer galmudugow ayadoo loo dhan yahay oo wax la wada leeyahay tahay oo loo wada naxayo oo loo wada mataqaana la xawsanayo in si wada jira gacmaha la isqabsado si walaaltinimo ah si Soomaalinimo ah Bashiir Yuusuf Nadaara TV-ga caalamiga ee dalka magaalada Cabudwaaq